مريح جوت إذا كده سومالان مريس حسن عبد الله يا مانتا مجلة هرجيس واحد وقد شرف سي هرسرا لوسا جاسمي وقسمي سلام أركان وكما موسي سلطان كلبات بلها دم وذاك إذا قبل هذا ساحل مرد الشيحية تقدر سلطان عبد الفتاح سعيد موسى والسنة كان جوده سلو على مسار قبل كساحل مناسبة قد شرف تيا مانتا واحد كقبسون تي وتيل جولد مجلة هرجيس واحد نكسو قب جلس سلام أركان سو بحدا في سلاذين تواوين إكسو كذا قبل كساحل يمرد الشيحة بحدا دقن كا إبلا هدم وذاك مسؤولين كسرعة حكومة دا حل بأن كسرعة قلها وكلا ذا سومالان يمرشرف كل تربضا وهرين وحال كسيك هاللي سلاذين توقاش وضياش وحجرت كسرعة قبل شمذاشن وحين محن قبلارن أسود جديان ماريس إذا حسن عبد الله صدق لنا وحي أدعيين سلطان كلبات إبلا هدم وذاك قد شرف تلاصمي بعرمين إلى أبا محلة حفلة غروح لبدن شافرون سقو كان كيني een damaan ka soo qayb galayaasha xafladda yimi magac kasto ay ku fadhiyaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh marka kale halka loo maraasibood ba isfuulay macsuumadan maareeyuhu macsuumay abdi fataax saciid muuse iyo reerkii reer maxamuud ee doorashadii deegaanka iyo baarlamaanka inta yar dhex martay oo iyaguna dhamaantood halkan maanta jooga oo farxad labaad ii ah een labada manaafidood ba isfuulay dhamaan beesha reer maxamuud ee halkan maanta isku tibay waxoogaa kala baqnaynta anoo sultaankoodii waan u mahadnaqayaa min murka halayna aniga hoos gacmo gal jiray hoos ma loo dhaqaaye aniga hoos u dhigi doona labada manaasibood ayaan u idii sheegayaa inuu kacay مرايونا دي دي مرلوات بو مهتي هاي هلكي ساراوكا صوب هاي كيرير كاوكا صوب هاي كي سلطان كاو مسوده غبالا غادر اوكا صوب هاي ادي ادو مهتي هاي بركا كوبات امهات نغايا دماكا صوكا غالياشا حفلتن قد الشرف كا اوكما موسي سعيد حسن عبد الله ماريا دكتب بربرا أما ماريه الدكذا الصومالي الآن سعيد حسن عبد الله سلطان عبد الفتاح سعيد موسى وكما موسى سلطان سودو بانو خلينا هاي قدر داسي قدوم بانو خلينا هاي شرف دا قدوم بانو خلينا هاي وحناني جو أفجاي جو كلي يكو هذلي إمي كانوا ما هذقيا سعيد حسن عبد الله قرشضة وقرتي إنه ولا الكين سلطان سعيد عسومو بلشدة صور دحدقو ننكستو أو سعيد سلطان عبد الفتاح عسومانا وشادد يسوح وي كرامين يا الشرف يا انت هو سلطان عصبة بلشدة يا يسغل يستصو سلطان خبرني أو كو أرقني أو سعيد بان خاطو سايمك مركا كسور دوو ساحد سلطان ده markii hore abd fataax baad ahayd oo waanu ku naqaanay inaan xayagii baad ahayd maanta sultaannimadaan kugu baranayna oo uu sii dadka kugu baraya marka waa sharaf inaan iskaraamayno hal erey oo kaliya meeshan ka munaasab ka ah mahadnaqa ereyga labaad ee raacinaya waxa weeye inaan u ducayno sultaanka laftiisa in ilaahay xilka ku asturo waa nin daayar oo dhalinyaro ah oo dhawaan la caleema saaray xilkura ku cusub yahay beesha caleema saartayna iyada waan uga mahadnaqaynaa sultaan xumo sultaan laana ceeb maaha laakiin sultaan xuma ceebahe dan wadaag waxaan la eegi doonaa sultaan dan wadaag may sultaan laayne horeba sultaan cali qani ayaa sultaan u ahaa sultaan qiimo u ahaa sharafna la abuu ahaa intiisa iyo in ka badanba gooyu ahaa qiimo labu ahaa uu socday oo waa la qaatay isaga sultaan cabdifataaxna waa la idin la eegi doonaa beesha dawadaag waa lala eegi doonaa markaasaa laga jawaabi doonaa la odhan doonaa sultaan baad soo naqayseen iyo waxba maydaan soo naqayn marka cabdifataax iyo arrimihiisa lays helo ayaa la odhan doonaa abaaraha ilaahay ha inaga soo qaboojiyo sida wanaagsan ay wax u socdaan waxaa jira oo jira haraad badan baa jira darafyada laga soo wada sheegaya waxaan ka maqlaa wadaadada midka yara abaaraha uu ku darsanayaa waqtigii cumar bin khadaab ayaa nibaaca mushtari kun awr keenay baa la yidhi maka kunkii awr baa la yidhi naga iibi raashinkoodii uu siday wuxuu yidhi iibin maayo
ويتيات لقاس سوسيين لبلاب كده نقص يقول حسين ما يو ثم لبلاب كده نقص يبا لقاس يقص ما يبود والمضع كم قلا إلى هيدر تبانو بحين يا بدو هيدر تبوا بحين ما تبع مشتريني كوي تاير إلى هاجي وافق أيول الواحد ورسيل كيوان كردي أدنى دين عاجة كردي وعلى بع مشتريني ورمضة ونحريستا ووقت قالك ومضة والله نحريستا ونحريستا ومضة ونحريستا إلى هنا وحنا نكبر يينا ورحمة خير قطين السيو صدقك الحصوب ربتك ونحن وحولنا نهاي هي ذلك هي ذلك وان فعلا كايلو أبتك رداد سكيو كاحمان رداد سكيو كاحمان صلادين تو الله من نوع نوع عقيلية سكيلالي كعدك يسيا عكتي سبع عستي النقو عدك يسيا عكتي سبع كعستي يابت النقو وانا كو السلام هنا وانا دعاينا والسلام عليكم sidoo kale waxay isaguna halkaas ka hadlay gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka ee Soomaaliland Daawud Axmed Faraha da ka aqbalo inuu noqdo suldaankii lagu hirto waxa weeye ilaahayna wadanka kuleyl ba haye suldaanka dhudhiisa ducaynu uga baahanahay inuu loo duceeyo suldaankana waxan ilaahay uga baryeynaa inuu arin culus ba yaa la saaray inuu ilaahay u sahlo ee suldaanka waa imtixaan ku sheegay Ismaaciil ilaahay imtixaankana ka duuya ka akhiraba u saxiro een ilaahay waxan ka bareynaa suldaankii la mahadiyay ilaahay nooga dhigo oo Soomaaliland oo dhan anfaca kulliiba deed waxan intaas oo umadii soo xushay uu karaameysan yahay ilaahayna waxan uga bareynaa in karaamada loo sii siyaadiyo waana u duceynayna waxana leenahay ilaahay ha ku barakeeyo umadana aabi iyo hooyaha kaaga dhigo ilaahay la taliyaal fiican suldaan sidiisaba dadka masuuliyiinta talada haya la taliyaha uun baa ama jarka tuura ama dariiqa hagaagsan mariye ilaahay la taliyaal wanaagsan ha ku saqiro ha ku sahlo suldaan waxa leenahay soo dhawow anoo ku hadlaya afki guud ee waxbarashada waan ku soo dhaweynaynaa ugu dambeyntii waxa halkaas ka hadlay suldaanka labaad ee beelaha dan wadaaga suldaan Cabdi Fatax Ciid Muuse waana suldaanka qada sharafta loo sameeyay wuxuuna mahadnaq aan la soo koobi karin u jeedayay maraayaha guud ee degadaha Soomaaliland maraya Saciid Xasan Cabdullaahi oo isagu ku maamuse qada sharaftan istinaaba waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana wa udkhulna bi rahmatika fi 'ibadika salihin alhamdulillahi rabbil alamin ilaahay ba mahadle anu mahadnaqayna in badan الله اينو اسو كان كاناي مدشن قيمه الله اينو سورته غليي اينو هلكن اسو نيمادنو الله سو اه الله وين خالق اه شيء كستا ابوري خالق كل شيء الراسق اه اينو ارساقيا حافظ كا السمد كا مباهدا لو ودا باهن يحيى الله اينو ان بدلو ما حد نقينا ادي ادو ما حد نقينا ان جيرسيي ان سيي نعمه الايجاد nimcada jiritaanka ee hadana inoogu daray nimcada weyn ee qaaliga ah ee aan abidkeed gudayn ee ah nimcatul iimaan wal islaam allah ayaynu in badan u mahadnaqayna isna xasuusineyna xuskiisa waayo rabbi tabaaraka wa taala waxa weyna leeyay fadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin isxusuusiya allah isxusuusiya waayo xuskiisu wuxuu anfacaa dadka muuminiinta waxa uu rabbi tabaaraka wa taala ina leeyahay innamal mu'minuuna alladheena idha dhukira allah wujilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatihi fasadatuhum iimaanan wa ala rabbihim yatawakkaluun dadka muuminiinti waa kuwa in marka alla la xuso qulubtoodu ay gilgilanto isla markaana in marka aayadihiisa lagu dul akhriyana in iimaan ugu siyaado ilaahay intu iimaanka ugu siyaado ee markay xuska ilaahay maqlaan qalbiyadoodu gilgilmaan allah ay naga dhigo in ku allah tala saartana allah ay naga dhigo inta ka bacdi laba kalmadood baan hadalkayga ku soo koobaya kalmad waa mahadnaq kalmadina waa duco waxaan halkan uga mahadnaqaya waxa rasuulka kaleey salaatu wa salaam من لا يشكر الناس لا يشكر الله قف كان دد كو ما حد نقين الهينا وما حد نقو هلكان وحان سي وين وين او ما حد نقيا ما ريها دكده جمهوريه الصوماليلان سعيد حسن عبد الله ولا الكاي اه ما ريها ايغي مدخدايدي سي وين بان او ما حد نقيا عسومدا و اي سميهي اي سدا و مخو هاي قيمه الله او امام موسى ادي اد بان او ما حد نقيا
sidoo kale waxaan mar labaad uga mahadnaqayaa hawshii hore ee caleema saarka oo uu qayb libaax ka qaatay, iyadana waan uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jasaaka allaahu khayra jasaa siciidow, ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro walaal. Waan muxuu ahaayey rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi hal jazaau lixsaanu ilaa lixsaan, wanaagga abaalkiisu waa wanaag. Inshaa allahu aniguna wanaaggaa wanaag la mid ah haddii ilaahay nafta ii daayo xaggayga uu ka soo noqon doonaa insha allahu tacaala. Waxaanan muxuu ahaaye waanan kula shaqayn doonaa, madaxdayadii baa tahay, gacantaada midig baan noqon doonaa. Muxuu ahaaye wax alla wixii wanaaga iyo wixii iskaashiya eed xagga dhaqanka uga baahatana si weyn ayaan kuu garab istaagayaa haddii ilaahay idhaahdo walaal. Intaasina waa mahadnaqii, waxaan kaga baxayaa, waan ducun baan kusoo gabagabaynayaa. Bismillaahi alxamdulilaahi thanaaulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma taqabbal salaatana wa siyaamana wa qiyaamana wa qucuudana wa rukuucana wa sujuudana wa tilaawatina wa ducaana taama waqfir dunuubana caama. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana ashraarana. Cabdi Wali Yuusuf Cumar, Bulsho TV, magaalada Hargeysa. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaarada Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahab Shiil ee dunida dacalladeeda. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.